xaflad cali masaar ah oo si heer sare loo soo gaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Masalani ee deegaanka Jaara. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay beesha Maxaad Cabdulla ku cali masaaraysay Ugaas Maxamed, Ugaas Ibrahim, Ugaas Shida Cabdiqaadir. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ay ka kala socotay dowladda dhexe iyo mid ismaamulka Gaarisa. Waxaa kaloo goobta soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin, culimaudiin, waxgarad, cuqaasha beesha iyo dhammaan dhallinyarada beesha Maxaad Cabdulla. كلنكان يا لغو فرتي ايدها قرانك كريم ك فقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزلي يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. انت كدب وحا قوت لغو صوبان لغي عيار دقميديو يكمدهين beelaha samowadal ayaa iyaguna ku taageeray ugaaska xilka loo igmaday. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa waaska ay ka soo aqoon igu leeda ardayn islaan jireenadi aad uska hanay asaga marka insha Allah ninka waan ka soo taariikhdiisa cilmigiisa macrifadiisa waa nin macrifa leh cilmi dunyawi iyo cilmi aakharaba marka anaga hadaan jiifnano walaalayaal waan la soo dhaweynay waana insha Allah gacan garba u noqonaynaa waana kaalmeynaynaa wala maxaad maxaan ka codsaday wuxuu wataa certificate ingiriisi wuxuu wataa certificate wuxuu ahay sawaaxile soomaalina wuu u dhashay diika wuxuu ka akhrinayay waa la wada yaqaanaa secondary buu ka akhrinayay diika xataa kenya qaadatay iska dhaaf annagan kenya baa qaadatay sidaa aawadeed sidaasaad ogaanaysiin intaasaan kaga baxay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inta meesha la keenahay ninka ugu aqoon badan wey ninka ugu macriifo badan wey inta meesha la keenihayo marka waanu soo dhaweynayna annagu reer maxamede waanu siinne horaanna waa siinne wasalaamu calaykum waraxmatullahi Umma Muhammad, tunashukuru Mungu, hatuna mengi ya kusema sisi. Sisi ni jirani wenu hapa Jari Road, karibu. Kwa hivyo tunashukuru na huu mkutano wa leo, tuue kwanza ukabila, kwa sababu tuko na faida kubwa sana tunapata. Marka wilka waqadni Cod Xasan Cabdikariin aan ku qaaday, Cusub Moodal aan ku qaaday, Abtinimo aan ku qaaday, marka maanta hadda anay qaad waayo nin kale oo qaaday ma jiro. marka aniga ka tago kii qaadaya way wiilka anaa qaada waana qaada inaan qaada waxa inay tusa u sheegay u dhiiba abtigiisa anaani u shaqabso sida u shaaso ugu dhiiba aan mahad oo dhanna ugu dhiibe waana qaadne ilaahay baan nuu guuleey shaqo shaqo kala waa dhamaatay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh inta ma sheega oo la boqranahay ma arta horta anaa maxaan saari horta calintan saari ilaahay guula ka dhigo ilaahay barinay ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ugaaska oo sheegay inuu ka shaqeyni doono sinaanta iyo cadaaladda reerka. Waa mahadsantiin walaalayaalow, si aad xaflada ugu imaateen oo kusoo dhawaateen insha Allah. Waxaa kale oo idin sheegaya aniga insha Allah waxaan ballanqaadayaa, aniga oo ah Ugaas Maxamed waxaan ballanqaadayaa hadduu Ilaahay noo hergeliyo in xafiiska ugaaska aan si cadaalad ah sinaasha wada shaqeyn leh aniga iyo ugaaska iyo tiimka kaleba oo meesha imaan doonaan in aan si wanaagsan ku shaqeyno, in aan dadka u kala axanin, in aan samowadal u kala axanin, in aan isku wadno, in aan dadka isku soo celino, in aan qalbigooda isku soo duugno, intaasaan ka shaqeyna insha Allah. Ballan baa idin qaaday taasna. Cabdimajiid Cumar, magaalada Masalani ee deegaanka Jaara.